magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxaa lagu soo gabagabeeyay shir maamule u dambeeyay u socday beelaha barjeclo go'aamo aad u akiran sa markaas dadkay aad u la yaabay ayaa ka soo baxay hadaba go'aamadaasi iyo waliba qaabka nagu falceliyay ee barnaamijka ku faaqidi doona jidaha hore ee dagaalka waxaa ka soconayo dowladdu aad u xoogan iyo waliba diyaar garow ciidankii u dambeeyay iyo labada dhinac mid kasta uu soo bandhigayo kubba casri ah oo dhawaan mar dhow ay soo iibsadeen arrimahaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa waxaan yara qayb qaadan doonaa saaxiibey ka tasiir iyo askar soo dhowow ee waa arkaysay go'aanada ka soo baxay ee beelaha barjeclo iyadoo ognahay in deegaanadu wari ay colaad ay ka soconayaan maalmaha u dambeeyay lagula tirinayay inaysan wax colaad aysan ku baaqin oo dhanka nabadda ay xoogga la saaro arrintaasi way jirtaa bidhaanow shirkan muduu socday muddo afar bilii uu ka socday magaalada burco waana shir ay qabsadeen odayaasha dhaqanka ee beesha abar jeclo shirkani waxay kaga tashanayeen masiirka somaliland iyo sidoo kale colaadda ka socota colaadda u dhexaysa e c c somaliland colaadaasoo reerkani ay gogol u noqdeen iyagoo ay budig u noqdeen oo ay si yacni toos u saamaysay marka shirkani warmurteedka kasoo baxay dhowr qodob ayaa ugu waaweynaa nuxurkiisu dhowr qodob buu ahaa dhowrka qodob waxay odayaasha ku sheegeen in yacni aysan ka gurgurtami doonin muqadasna ay tahay goonyusitaag iyo dowladnimada somaliland halkaasoo yacni xabadda iyo maanta dagaalka ka socda ecc somaliland u dhexeeya waxa weeye soomaaliyaad ka midtihiin iyo soomaaliyaan ka mid noqonaynaa iyo ka mid noqon maysaan marka odayaashu waxay sii adkeeyeen oo ay mar labaad taageereen mowqafkii muuse biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee kaahin shirkani hadda ka hor waxaan halka ka sheegnay ama waxa weeye siyaasiyiin fara badan reer somaliland ay codsadeen shirka odayaasha dhaqanka ee beesha habar jeclo inuu ka madax bannaanaado siyaasi iyo maamulka somaliland laakiin waxaa muuqata warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qodobadiisa sida aan ka dhadhansanayno waxaa cad afkii dowladda ayay ku hadleen afhayeenka u hadlay odayaasha dhaqanka ee beesha habar jeclo ee hadda hadlay qodobada warka akhriyey wuxuu ku hadlay afkii muuse biixi afkii kaahin buu ku hadlayaa marka yacni waxay dhaheen somaliland goonyustaageedii dowladnimadeedu waa muqadas marnaba gorgortan geli mayso halka yacni sartu ay ka qurantay ee colaaddu ay ka taagan tahay ee acc somaliland isku haystaana waxa weeye somaliland ka mid ma nihin somaliland yacni waan kala dhantaalaynaa iyo somaliland ma kala dhantaalaysaan ee gooni goosadka somaliland iyo dowladnimadeedu waa muqadas mana kala goyn kartaan yacni colaaddii u dhexaysa acc somaliland ayay mar labaad odayaashu sii adkayeen qodobka labaad wuxuu ahaa yacni in ay saacaddan wixii ka bilowdo ay gunnimo diriri doonaan waxay sheegeen habar jeclo beesha habar jeclo ama somaliland in wixii saacaddan ku horreeyey ay gobonimo dirirayeen arrintaas anugu waxaan leeyahay ninka la baxay bidhaano waa bentud waayo mayna gobonimo dirirayn dagaalkii u dambeeyay buqdharkayn ka dhacay wuxuu ka dhashay laba nin oo waxa weye reer miyi ah intii la qabtay baa la jarjaray marka nimankani gobonimo dirirka u dhiman muxuu yahay wax gobonimo dirir uma dhiman masaajid bay garaacayeen wadahadal baa loogu baaqay markii goojax dixdimada somaliland ay joogeen maataday garaacayeen cisbitaaladay garaacayeen balanqeyrta casbay garaacayeen marka yacni somaliland ama beesha habar jeclo wax yacni gunnimo diriro u haray male way gunnimo diririyeen wixii hadda ku horreey dadka maanta gobonimo dirir sheegan kara waan kusiin doonaa cukaashow dadka gobonimo dirir sheegan kara waa ssc ilaa hadda maxabiistooda way wada qayilaan macuuse cadcoo sabaraa loo wada xidhay sijaayaday ku jiifaan waxa weeye caw alla yaaba si fresho ku jiifaan yacni dadka gobonimo dirirka waan ka guuraynaa dhihi kara saacadda laga bilaabo waan gobonimo dirirayn dhihi kara waa somaliland marka qodobka labaad wuxuu ahaa saacadda laga bilaabo ssc yani waan la gunnimo dirirayna ayay dhaheen marka awalba somaliland ama habar jeclo way gunnimo dirirayn waa nimanka dadkamid kale waxay la soo qaatay wax ka mid a waxay dhaheen masaajidka buqdhankeer waxaa lagu diray muadin imise muadin imise sheekh bay mataqaana iyaga yay dileen laascaanood imise miskiin bay mataqaana ku duqayn dadkii dhaawac soo gaaray isbitaalla ku dileen xisaab ma imise abwaankii bay mataqaana ay dileen waa ma xisaabsan miya dadkii dilayso faysal botan ma ahayn ayagu uma xisaabsano nimankani yani waxay u dhaqmayn sqabiilkamaahafaysal cabdi botana qabiil kama jirin qabiilka habar jeclo weeye maxaa marka markii leeyahay muadin baa la dilay inayiin dadka ka waaweyne la dilay ee caruurta iyo maatida uu laynayay sax xataa kamayna garaabin shirka laftiisa kamayna garaabin weli yacni waxaa weeye kibir iyo madaxtaag iyo macangignimo ayaa kasii muuqata odayaasha dhaqanka habar jeclo ssc wixii hadda ka horreeyey dhaqankeedu waxay u baaqayeen war walaalayaalow nabadaan ku wada noolaano soomaalinimadaan ilaalino tol baan nahay waan wada dhalanay waan wada naallaa wixii oo dhan yacni somaliland waa lagala qoostay
saacadan laga bilaabo dhanka kale SSC waxa ka rajaynaynaa dhaqankoodu inay qaataan colaad wixii hadda ku horay SSC waxay lahayd dhulka anaga u tashanayna anaga maamulanayna maamul anaga u dhisanay Soomaali weyn baan aaminsanahay niba yahunadaaya idin deyn maleen taas aan isku hayaa marka saacadan laga bilaabo dhanka la rabay inuu gobnimo dirka uu ka guuro oo gunnimo dir uu qaato waa SSC ma dhahayno oo ma rabno colaad inay sii socoto inagu waxaan doonaynaa nabadgelyo insha Allah mar walba ba SSC iyada ma taqanaya dhanka wanaagga ku socota dadan inay wanaag ku socotaan rajaynayna haddii bidaan aan niwaanka niyad gelin bar waxaan waxaan sameynaa marka colaad gunnimo dir bay u socdaa haris daris baa lahayd islaam baa lahayd haddii aad wanaag u muujiso asaa ma kidam soo dhici doono ragan waa rag ma taqanay برشر بسارة أو دولة تبدل جل وحنا يهاين يبات هي ستي وحول معها قضى بكريس وصار محكم إذا إن دور شد حلي إذا لو قبته مصر وقش قدي حتى أنا ما مقتبع حتى وضدي لو قادلها إن أردت على قضى بكاس قضى بكاس الدحادي والمرتيات قضى ياش نقل قصة بحلو وش غيبي وها قضى بكري بدان وما قد دنع في ريسو دنع عن أصحاب السياسيين تبع عارف في سومالا ويكفر حلو ويكدر سن دنع عن اللي ما كان حكومة هي way yani way kan nahayn hada muusa oo kale inay odayaasha qoraad ku baaqaan iyo ka hino kale aad bay ugu farxeen laakiin dhanka kale ileen odayaasha dhaqanka doorashada waa in xilligeeda lagu qabto qof iyo cunna la qabto oo Soomaaliland hadii hal magaalo ka fayowday oo nabad ay ka tahay dhanka kale ay ka horeyso in doorashada la qabto qodobkaasi yani xukuumada iyo muusa iyo Saliban Gaal wuxuu ku noqday wadna qabad dhanka kale yani asxaabta siyaasi mucaaradka way ku farxay sida xisbiga wadani baa ka hadlay qodobka way soo dhaweeyeen marka waxaan oran karnaa maanta yani wax umada Soomaaliland ku dhaqan in nacfi u ah oo wanaag u ah oo ideyash maanta qodobada ay soo saareen kamid waxa jiruun qodobkan Soomaaliland inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo doorashada dib loo dhigi karin extension with the kursina aan la sameyn karin marka qodobkaasi yani qodob xukuumad iyo ay ku farxeen ma aha qodobkaas wax yani wanaagsan maanta shirkaasi ka soo baxay shirkaasi wuxuu ahaa shir colaadeed shir laga baaqay dhilo colaadeed shir yani waxa weey dhiig la rabay in la joojiyo gubiye dhiiga soo rugi doona inuu noqon doono go'aamada ka soo baxay SSC-na dhankooda waan ka dhursuweynaa dhaqanka wixii ka soo baxay kulli SSC dhaqankooduna way jawaabi doonaan dhaqan baa u jawaabi siyaasi baa u jawaabi ciyaarto baa u jawaabi dhaqanka SSC-na garaad jaamac garaadadii kulli garaad jaamac Iscaaciil gidi garaadada SSC jawaabta ka soo baxda halkanan ka suweynaa iyaguna ay ka bixiyaan waa maasan tahay Soomaaliland waxay soo bandhigeen ciidan hadda ay soo carbiyeen horle waxay kala soo bandhigeen askari ka tirsan sargaal ka tirsan oo ku sugan maskax buuqle qori oo aad loola yaabo Djibouti laakiin la sheegay oo dhowr xaba gabadha lagu jiidayo waa weyn oo aan laga sameyn Soomaaliya marka hubkan Soomaaliya mamnuuc buu ka ahaa qoriga noocaas oo kale waxay la mid tahay marka maxay yihiin arrintaas way jirtaa ninka la baxay muxuu hadda ka hor dowladda Djibouti golaha amaanka ee qaramada midoobay waa lagu eedeeyay xunaqabteynta Soomaaliya lagu soo rogay 1993 ayay dowladda Djibouti jabisay Soomaaliya waxa loo ogol yahay in hubka fudud in ay la soo dugto rasaasta iyo qoryaha fudud iyo baawartan loo yaqaan pickup-ka ama cabdibalyaasha waa loo ogol yahay laakiin hubka maanta shalay nuuxtaani uu keenay furinta hore ee buqdhakeen uu keenay iyo og uu keenay waa hub Soomaaliya mamnuuc ka Djibouti baana hubkaasi muxuu ahaa soo iibisay lacagta lagu soo iibiyo waa lacagtii shacabka Soomaaliya laga ururiyay wey xataa shacabku qaar baa sheegay lacagta suuqa waa heen ee dadka muxsinta u ururiyeen in qoryaha waaweyn lagu soo gaday marka qoryahani Djibouti baa yacni soo gaday Djiboutina xagga qaramada way ka eedaysan tahay Djibouti bidaano yacni mowqifkeedu waa cad yahay waa Soomaaliland si cad u barbartaagan tahay hub Soomaaliya mamnuuc ka ah hubka Soomaaliya mamnuuc ka ah ee uu nuuxtaani keenay furimaha hore ee dagaalka Djibouti baa soo iibisay laakiin kuwii hore way dhiibeen oo SCBC-een kuwana marka soo madci kartay in aadan ku wareejinayaan waa hadiyad labaad oo muxuu ahaa daraawishta loo wadaan oran karnaa kulli waan arki doonaa qoryaha cusub ee la keenay magacooda ma naqaano waa qoryo laba taageer leh oo sidii waxa weeye gaari dameerka la jiido baawarta ay jiidaan waa qoryo Soomaali aan ka jirin oo weliba waa qoryo cusub marka hadiyad labaad oo mar labaad loo wado khaatum isid inay taan aan filayna waayo ciidanka Soomaaliland bidhaano wax moraal dagaalka uma hayo welina maskaxdooda waxa ka sii shaqaraya qalbigooda waxa ka sii shaqaraya jabki maraayo goojacda ka dhacay ayaa u wada daaran ciidanka Soomaaliland dhammaanba nuux taaniga inta yare waxa weey uu joogay furinta hore muqdalkayn uu og u taagnaa hareer saas waxa uu hareer daymoonaya waxaad moodaaba inuu balaay iska ilaalinayo ay tii saxmadu ka dhacayso marka ciidanka Soomaaliland oo dhan waxa loo yaqaan bayrta ama fiktaalka ayaa ku wada dhacay kulli fiktaal bay wada qabaan SSC haday maqlaan waa bisra xamed maridaan marka waxaan leeyahay mar labaad SSC haddii mar labaad hub dagaal idin ku soo qaado la soo qaadi doono dagaalku waa cad yahay
labada dhinac yani diyaargaro wada baa ka socda SSC ciidamada ugu badnaa ay buqdhareen iyo gumeys ay keenay sidoo kale Soomaaliland ciidamada ugu badnaa ay keenay u fara badan baa la keenay ilaa 400 oo dawajah oo nooc tani uu keenay 4200 oo AK-47 uu keenay u fara badan buu nooc tani uu keenay furinta hore dagaalka marka maalmaha soo socda waxa la filayaa dagaalkii lagu kala bixi lahaa ee lagu kala qoysan lahaa dagaalkii Soomaaliland ku soo celin lahaa Soomaalinimada ee midnimada Soomaaliya ku soo celin lahaa ama SSC Soomaaliland lagu celin lahaa dagaalkaas dhici doona amidu ma dhici doona labada dhinac yani iskuma garan farxi doonaan dhinacba waxa weey murugoon doona nixi doona waxaan tahay daawad yar intaas ku soo afay barnaamijkan muqaashir gareeyay saaxiibana la wadaagay.